السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولعليك وعد السلامي مركلة يموقال كالو عصب دور نمو ناكس لأدلي أصحابي سولو وادا ما الماء وادين كمشغولة لكن إن شاء الله دي تبرتيد أو سودة دالي سولو وادا وحنو وادا لباقي السوقات وحنو بضن إيو سدح قف ودعادو دو أي مستجابة تهي هدي أسدح داس قف كميت تهي وحد أغاتا إني دعادا دو مستجابة تهي ومر لو سوسو علينين سولو وادا مركا هدو إلهي إدمو مروى البوحان شعلا وحا ماانت وعي يجيرا إي وح قفك وحكي بدلي كرا إنا ماات قصود دالان شعلا هاي قصوين كان أنو وضا ماانت ماهان دكري إيو ماهان ماعرت لكن والا بقصو أو آت وحانون بادن كتو السنة يدلميغا إيو لباتد أولي هاي إي إنو عذاب آقرقو سبابي كارو إنا أغاتال ربا ماانت هدو إلهي إدمو حدي آده تخيرا الدلمي دادك إسكود درا ama xoolaha dadka dhaca ama xoog inuu ku qabsado isku day dad ahayd ee hadii aad ahayd qof hooyo ah ama waalid ah ee ilmaha asaga uu dhalay ee ilmaha asaga uu san dhalin kala xigsada kala qiyaamo kala dhawaystad ahaan jirtay maanta wixii ka dambeeyay waxaan jecelahay inaad ka waantood arrinkan oo arrinkan ku soo gaarab inilla marka waxaan leeyahay soo dhawaada meel dunida dafeed ka joogtaan aan isla daawana qasooyinkan hadduu alla idmo kadibna wixii maaratay ilaahay naga garansiyan ka dhahayna insha allah ka soo dhawaada ka gardaraysta oo dulmiyaana asaguna cuquubo isuga weeyaan waxaa ka dhacday dhinacan koonfurta dhulkan wixii afgooyiya ka shisheeya oo beerelayda ah qiso dadkii xogogaalka ahaa ay ii sheegeen weliba hal qof ka badan ayaa qisada ii sheegay muddo hore ayayna ahayd sagaashan iyo shantii meelahaasay ku beegnayd xilligii qaxa iyo dhibaatadu ay taagnayd bay ahayd nin baa wuxuu ku habsaday nin dhulkiis beerihiis iska fashay ninkii baa soo laabtay dhulka lahaa oo qax ka soo laabtay markuu yimid buu yidhi beertan anaa iska leh kii daalimkaa wixii waxba anugu kuumahayo dhulkan anaa iska leh mana imaan karti magaaladii tuuladii beeruhu ku yaalleen buu tagoo dadkiibuu la hadlo wuxuu garanayo hore buu la kulmo wuxuu yidhi soo ma garanaysaan inaan hebel ahay beertayda soo ii garan maysaan ninkaan idinkaa ishayb wadaagtaane isgaranaysaan ninkaan igala hadla daalimka ah anugu meel aan aadayiyo meel aan u qaxayo male dhulkayga inaan fashaan rabaan odayaashii iyo waxay u tageen ninkiibay la hadleen inuu ninkaas beerta leeyahay uu ka cararay kuna soo laabtay uu doonahayo in lagu wareejiyo beertiisa uu fasho waa diiday waa waan bay sameeyeenoo waxay yidhaahdeen waa yahadee kala bar aan ka dhignoo barna asaga sii barna ha kaaga tanaasulo ha kuu daayo soo dhammeeya buu yidhi waa u yimaadeen waxay yidhahdeen haddaad bar ka tanaasulaysid oo bar aad u daynaysid asaga adiga barka kale waa lagu daynahayo waa nin baahan oo xoolihiisa u baahan inuu tabcado u baahan waa aqbalay markaasuu qaybtiisii beertay kiina daalimka ahaana qaybtii kaluu beertay waxaa soo dhalatoo soo baxday qaybtii ninkii xaqa lahaa si fiican bay u soo dhalatay waana u mira dhashay qaybtii kalena markay soo baxday iska gubataba kii daalimka ahaa wuxuu yidhi waxaa ii muuqata ninkaani inuu isixray oo sixir uu ii maleegay oo beertaydu sidaa ay ku gubatay intuu yimid oo xabad soo qaato shan xabad ku dhuftay dil buu ugu dar xaqiisii buu qaatay dilna waa ugu dar markuu dilay ayuu yidhi ha la qaado baktigiisa ha la xabaabo magaaladuuna ka aada dadkii waa qaadi waayeen ninkii dhulkii waa laga rujin waayey isagii bay u tageen waxyaa ninkana waa qaadi weyne waa dhaqaajin la'na soo laabta wuxuu yidhi see u hadlaysaan see u qaadi weydeen anaa idinla qaadaya keena markuu qabtay waa fududaadaba godkii markuu geeyey ayuu yidhi soo dhiiba gudahaan gelayaade gudihii markuu galay oo saa u dhex istaagay oo meydkii saa u dhigay gudaha ayuu ku dhigay dhab oo qabsaday ninkii cabaad buu ku dhiftay wariga fujiyoy wariga fujiyoy meydkayga fujiyoy dadkii markay arkeen ninkii daalimka ahaa oo qabrigii dhexdiisa u taagan oo dhawaaqaya meydkiina uu ku dhagan yahay ayay intay argagaxeen kulligood meesha ka cararay qoraxduna mar ay sii gaabanayso sii dhacaysay ahayd dadkii waa argagaxeen magaaladii bay iskugu tageen
هل قف أو كدير هذا إنه صلى أبطه ولا جوه مركي واجو بريين أيا ليدي ماشي أنفيرن وحلوجو يميت لبدو دي أمي تصلح أو كي ظالم كها أو هو سيئه كي أدلي أم اللهم كان أو كري عيد الجو ذا حباله الجوت عقوبة قف كظالم كها أحيانا وحي أقول إيمانا إساء صغر نول أيو السلع لمن هاي مر مالك يسيق جليسا مر عافمات يسيق جليسا مصائبك للدوان باكون عايز أحد المشايخ باوحو كشيكي قصة عجيب أهي قصة داسي وحي أهي هوين إيبات لبطي هبين كستا نين أي قرابيهين وأخيارها وعلمائها باوحو يكو أركا قبري جيدي او قبنا هاي هولع كشدان يهي ايا وحا كد حيير ايا ايا دي او هولع عيسى او رايسى الحليب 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 ايا رقاسي كنا واقعيس بس كعوذ بالله استاني كان فروه كقاط نور السنة مركي كسو وليكتي رو يدي هبا اي كسو الله الله بنا يسو ايا ننكي وحو قوان صدي اهرين تاني نبارو وأي لذا أيها وأنت جبنا يسوع قبرك كوك جبنا يسوع ورويضك وأركها هي الحليب الحليب عانها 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 يكون هيسا قرابتي بويمت ضد كيدي ورئيستي جرجي بويمت قصة واحد اللي يريها ده ساس وأركتي ومعروف هؤنت واحد هيسا الماء ده شيء الماء نكيدو دلعي وأيده أي صندلين أو صغير رأه بيهيس بيلك اللوجو نيبا عانها مركي كينتو المها اي صندلين نكوب كبركيس بي بيو قدرتا و ابر احدا كو اي دشين بيو او مدرتو ايقو انبيا لهين بيسيسا معروف بي اهد ان المها صغير كا ومسؤول كا اي كتهاي او بيلك اللوغو وذن بي قارنا عانها اي بيو قدرتو قارنا وحويانا اي كديس بيها معروف بيكو اهد اريقا مركي اركيس الحليب الحليب انه انت انكو اقنهاي حكتيس انت اسوي ولا هي الوحن أكسون نهي ضدك ظالمين تأها ووضن كان هلاقي ما تحقي كدن بي ولذلك النبي أن عليه الصلاة والسلام حديث كاس قفك تاك الظلمية الضوضة الألباء قورت اللوقة لنهي سعيد بن زيد صحابي الأورنشري أياها وين وحي قوقب سطين لول أروى الأورنشري مرقاس وحي تيري درس بيهايين لول كان أنا إسكالة لول كيغا قيب كمدو كتشرا marka ku qabsatay baa ninkii madaxda ahaa wuxuu yeeyay dadkan maxaa u dulminaysa haweentan miskiinta maxaa u dulminaysa markaas wuxuu yiri ma aanu nabi muhammad kam maqlay man zalama qida shibr min al ard tuwiqahu min sab'i aradin qofkii halta ka dulmiyo toddoba dhul ba qorta loo gelinaya aanu nabi muhammad kam maqlay miya iga suurtowda inaan dulmiyo oo xaqeeda aan qaato inta ay sheeganayso oo ay leedahay waa iga haysta ayadu ha calaamadeysato ha qaadato markaas intii ayadu ay rabtay calaamadeysato tir intaan ana leh laba arimood buu ku habaar ilaahu wuxuu yiri a'mi basaraha ilaahu arageeda tir oo indhaha ka tuur waj'al qabraha fi daariha qabrigeedana gurigeeda ilaahu ka dhig muddo ka bacdi way indhabeeshay indhihii baa ilaahay tiray ayadoo derbiga ku socoto saa warwareegaysay ceel ka dhex qodnaa dhulki ku dhex dhacday asagii baa qabri looga dhigay sidoo u habaaray ba ilaahay tukana subhanahu wa ta'ala qofka zalimka ah qofka uu dulminayo oo madlumka ah baryihiisa ilaahay waa aqbalaya wuxuu nabigu yiri sallallahu alayhi wa sallam thalathatun la turaddu da'watuhum saddex qolo ilaahay baryahoodu ma celiyo waxaa ka mid ah wa da'watu almadlum قفك مظلوم كأه أول الدلمي بريه سيلاهي أو بريه أيو هبارك أو قفك الدلمي أو هبار أيو تحمل على الغمام ضرورها أي الوحن بارا أو لقوق عضا وتفتح لها أبواب السماء سمد إرده ذا أي الوفر هيا ويقول الرب وعزتي لأنصرنك ولو بعد حين إلهي بادارنا يا أرنا يا عزك يا جان كل دارت وان كوهي لنا يا وكو جرجار يا ولو بعد حين وقت كذب بها أهاته قول أيها الهيلي دونتا وقول إيسان دونتا قفك مظلوم كأول الدلمي هدو حباره قفك الظالم كأول الدلمي أو قعمها كرو تاغو وحويان إلهي وكأقبل إياه
سجوني أيانا دعادي صلى وحالة وضع وضعي ستين حنون كي دباتا إلى هاي دول ميغا يدباتا دونك أتوكا شو أقابنا أقرا كوسا بكرتا بل في روحاس ما أنت ميلو صلى هين سكي هبسدي حوكو قبسدي ما أنت مركي نينكي إسكالها قايب كميدا لجسي يسوي حوك ولي بفوق عدنايا iy cuqubada ku dhacday wad arkaysan qaato muhammad oo ku dhintay wad maqleysan qofkii maanta xooladooda inuu dhaco raba iyo kii hore u dhici jiray iyo kii xaaladan ku sugan waxaan leeyahay kiliibka haddii ku soo gaar adigoo daawo ku yahay adigoo dan ku yahay adoo ku wanaagsan iskaga carab oo faraha kala bax hooyo walba oo maanta ay soo mutaystaan ilma iyadu aysan dhalin ay soo mutaystaan qof teerata hadasho ama ninkeeda hadalo ama qof kale hadasho ay soo mutaystaan haddii ilmaha ka jecelaysato oo aad sameyso sida gabadhan ama maamadan ay sameysay tan ayaa kugu dambeysa aakhiro ilmo yar yar oo gacantaada ku jira oo sabiyaala oo adiga aad mas-uul ka tahay haddana aan lagu dhihin gaajo ku kari ee biilkoodi lagu dhiibay inaad kuwana biyo siiso kuwana caano siiso ood u baraxdo kuwana adigoo nadiif aad siiso dhibaato aad u xanuun badan iyo ciqaabtaas aakhiro ee gabadhaas ku gasho oo kale ayaa lagu mutaysan karaa ha laga digtoonaado haddaad u hagar bixinin marka lagu keeno yaan la ii keenin ma haynayo ma doonayo inaad tiraahdo afkaaga yuusan awoodi weynin laakiin iyo kugu noqonin af wax cuno xisho xoolaha markaad u jeedo maanta biil lagugu siinayo inaad hunguri ku qaado ood astraabiil baa ku qaadanaysaa berina aad markaad wax sii tagto barax iyo biyo aad siiso kuwagana wax fiican aad siiso ciqaab iyo dembiyo ayaa ka dhalan kara cadaab ayaa ka dhalan kara waxaa wanaagsanayn baa ka dhalan kara cunugaaga haddii aad cunuga kale uga roonaato wax caasiba kugu noqon karaa biri ayuu dhibaato ku geysan karaa laakiin labadii cunug oo aa wada hayso haddaad isku si u daryeesho qalbiga lama simi karo ilaahay subxaana watacaala ayaa simi kara cunug adiga aad dhashay haddii aad jeceshahay cunug qof kale uu dhalay inaad jeclaato oo si cunugaad u jeclaato qalbiga adiga ma maamuli kartid laakiin gacanta ayaad awooda inaad maamusho oo aad siinto haliska daayo cuqubada iyo dhibaatada ilmaha saqirada laga galaayo saddexda qof un ducadooda la soo celinna waad maqasheen haddii aad ka mid tahay waxaad ogaataa ood ku seexataa in ducadaada la aqbalayo mid uun ay kuu noqonayso ducadaada ismirna khasaareyni walaalayga qaaliga warka inaan sii badiyo ma rabo waa soo gebangebeynaya kiliibka halkaas ayaan waxaa idin leeyahay ilaahay xaqahana tuso tawfiiqda allahna waafajiyo bisha shacbaan aan ku jirnay allah subxaana watacaala dembiyadeena ku dhaqo kuwa sanadkan sanadkiisa nabad iyo caafimaad bashi barwaaqo ku gaara iyo cimri iyo cibaado soobin ku gaara allaha naga dhigo haddii taana soo gashana allaha noo naxariisto qaatumadan allaha nagu dilo ilaahay meel kastoon joognana qabriyada haddaan dhibana hama waasiciyo taana haddii noo imaatana towxiidka allaha nagu duwo dulmiga iyo cuqubada haliska daayo ilmaha laga gara ama dadka laga gara haliska daayo xoolahdaduna haliska ilaalsho ma wanaagsana kiliibkanka ku xiga haduu alla idmo kumantiyaasha ayaan usoo jawaabi doonaa biidnillaah gabar walaalaa waxay tiri dhibaay haysto waxbaa isugu soo saaiday dhibaato ah waxaan rabaa in lagii soo duceeyo kuwo badanaa kumantiyaal soo qalaa kumantiga waaba ka hadli doonaa inshaallah kanka midka ku xiga ayaan maaragta saacada yar ka dambeyn doonaa biidnillaah balse gabadhaas walaasha ah oo dhibaatada sheegatay oo wax kusoo kordheen culays kusoo kordhay aanu duceyno kuwo kaloo badanan ogaho ayaga culays haysta iyakana haloo duceeyo inshaallah inuu ilaahay dhib ka qaado inuu ilaahay farxad ugu bedelo inuu ilaahay faraj kheyr qabo u furo inuu allah subxaana watacaala irid wanaagsan oo u ballaqo murugadii dhibkan oo ilaahay ka xiro waxaad leeyahay meelba joogtaan soo dhawaada maalimo wanaagsan xoogaa mashquul ayaa iska jira xoogaa iskayna mashquulsanaa inkama maqni laysdhimanayga ma aha markii dulqaata biidnillaah ducooyinkiina waan kusoo xujin doonaa insha allah haddaana kilibka hadda kan ku xiga maaha kan saddexaadan ka dhigi doona kan afaraad ayaan ka dhigi doonaa insha allah marka waa leeyahay qaar waxaad leeyahay meelba joogtaan galabnimo wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu